Facebook live soo daroora sabdi waaye anaa nashiday caawa maxaa lagu hayaa Facebook ciyaalka xaafadda ma ku jiraan yaa ku jiro Facebook reer YouTube heegan waa reer YouTube Facebook hadda waa lala wareegay dad kala haysto waxaa haysto waxyaalo badanaa haysto Facebook maxaa cusub yaa la soo wacayaa gabar saaxiibtiya maanta meeshaan iigu casuman muna iska baashaalena camal baashaalka adduunka hala casumo metre hala muna axmed reela soo kor soo qabso muno hay nasiiba kora هاو جروب حالا يلا باشال قراحو يا انا كاتبتدن انا على فيسبوك انا كمدحك ايه يا وحان كشيكينا او شيكينا ددكا يا وحيالا او يابكو بدنا فيسبوك كو عركتو محي احاين يا قفك ايه حوني محادة باي وحيالا او يابكو بدنا كهل لينا محي ايه دات كو عركتو فيسبوك والله يا انت فيسبوك واش صاحبه يا انت فيسبوك واش تاكو ده انا كادينا اسكو سو شرحنا ووري اهان وحي لغو حشون جرا عاد لغو دكت مستر وحين كاد ده هاي والي كفصد محاك لذا والله بلا عشر كاس امرا انا عشر كاس ايقو عسبيا داير سودو والا كفصد والله معقول وحول معقول ما انكري كرن تاس يو نو قفل با اذا مركم حاكلت نينك يا ناكتا سكجرو والله كل ان ما غيرنا لكن حن دير لها ترتيب افكينا كابسد عشرادان ضد بدنا سومر ترتيب ولا صور ولا دبر دقالكي دقال تا يا دقال سومالي كفسي واحد مجري مركز والله دقالها انا سومالي مركو دعاي ما محسوس لكن كلي دبر ولا كفسد وي جيران وا مقلي دقالها اللي كفسد دقالها كذب دقالها كذب سومالي ما اذا نبدا الا حد سقطا باشي وركوس الشرعية سنة سعودة هذه متك عال وحوا قال لي من شرعية سنة سعودة كوسك عال ولا وحساك ما شاء الله كسر له هيس معانا دقي سنة قرض عطك يا وحير وارو هناك الله مفاد هاي وحير هناك الله وارو يا waaro walaay kaasa naga dhaxeeyo kaasa na mideeyo ee afka ma baa sax sax kaasa na mideeyo marka laakiin waxa la yahay soomaalida hallo qabyo ya sax qurba loo dhimba ya lagu wada wadaa ee qofka dadka qaba ee qaliya dacwo qofta adiga dadku soo qaxay dacwo mu qofta walaay أنا ودادا وحد دعوينا وليسو ويرا إقدام كره دوسن قفل دعويني سوا أنا دوس بدنا دعوة قوي جرا كوس محكمة أم بيسينك كوس دعوة حتى ملاقو راكو ده نلاش إلوك سيدك في عين مركا قربها وقفر حسنتا أملينا قربها محا أسلي هذا ودن كايقا قربها محا كتعلالين والله أنا قربها ما جعلالين ودن كايقا جعلال بينكم مشي قربها قوة قنعة أنا قوة ومتعلي هذا نوضة نوضة للنادين ويالير نوضة للنادين ويالد نوضة الكليس نوضة إلهي ونوضة نصي نوضة ميمانيس نوضة مركليس كده هيدا ميمانيس بكس دادكي توقيد اللي هذا نوضة قامنيس سموكي ما يدد كاسي هذا ودن كلا جوكتا ودن كلا مسؤول كاه كواسي أي مسؤول فانت صح دس كان أي قدي أنا كواحد قبل نود دعوة مو قبل نوع ما تسنين على نهاية قربة أنا كيان يا قربة أنا على نهاية وما تسنتين دس كنوع سودوي قربة نفتي قدونا السودوي صح
waddankeena anaka dacwo muu qabna anna dacwo muu qabtida umalena waddankaaga yaan dacweyna walaalay soomaalidan waa wada dambiilayaal ayaka dhan dambiilayaal qof daahira ma jiro ayaka dhan way isuwada raaceen way dembiga isku wada raaceen mafahant taasoo kale haddaa ka gudbaya maadaama anaka aan dad aan ahayn maaragtay awalba qaxnay qaxdo tilena aan nahay haddaa xoog leena waddankiina joog leen waa run waddankeena wax ka fiican ma lahaan walaahi soomaali horta way naga badan soomaali way naga badan tahay kuude ani siyaasad horta ma jeclo weligeen siyaasad kama hadlin caabada ay gelisa nasiibo bada ay gelisa wallaahi walaa hadda inaa adiga siyaasad ka hadashid mar ani xataa siyaasad inaa ka hadlo siyaasada anima ka hadlo waa necbahay because ani siyaasad faamil siyaasadna shaqa kumalihi weligeena siyaasad ma gelin yuno anaka ma gelin because qaxooti hataa se siyaasad gali qof qaxaayo siyaasad ma geli kara ma fahanta anaka madannihin madax madaxna ma rabna inaan noqono ma rabo ilaa horta ani madaxnimada necba ilaa madaxnimo iyo haygu darin waa necba waxaas maya wallahi caawa diri dha madaxweyne noqon ma rabo wallahi ma rabo bikas haddaad daacad u shaqeysa xataa in baa lagu yeela waa lagu caynayaa wax ku caaya xataa qofka ugu fiican haddaa tahay ani maanta madaxweynaha soomaaliya wallahi waa taageersanahay dowladda dhan waa taageersanahay dad fiican waaye saa aaminsanaa kuley inay dalka wax kusoo kordhin karaan haddana cadow wax daran qofki qo wax niyad jabinaya ka buuxo dibay usii dhigayaan ma fiicno qofku waa la support garayaa mor support la siiya madaxdaad waa la sharafaa dadan sharaf lehen akhlaaq lehena jiro marka siyaasada inta naga leexaysa baashaalka yeesaa noo geli wixii la xoogana waxaa leenahay wixii la xoogana dee qabatii qadar bay kugu dhacday dadkaa ku qaaday ilaahay ha ka mooti inta harsana ma fahante marka leenahay maxaa ladhahay dadkan ha isku tartiibiyaano maarakino qofkii isagoon laga dhegeysanin in la jaarji gareeyo mase ha dadkii aan la jaaji gareen ha xukminin dadka qof walba nool xun soo maray qof nool 100% soo maray ma jiro qof walba waxbaa kusoo dhacay ha la isxushmeeyo wax la isku haayo malahane qurbaa la wada joogaa maho waa run waa run walaa qurbaa dhibkiisu leeyahay nasiima jaceylkayga muu jeedi aawo saa ii sheeshay waa ku jecel way dhahaay maaqaane aniba qaybta soo ii guurtay daayir maxaa dhowda afsiineed maad soo qorasaa mama garanayna casheegase ani jecel horra ka aaminsanaa ma aamino jecel horror waa iska ilaali special kan soomaalida waa ku arkaa ku caasiqa oraday kugu soo gelayaan orod bisinka yaxya soo dhawo yaxya yaaye yaxya yariisa ku jiro ma taageersan ani jeceylka soomaalida waa jeceyl waa ku arkjeceylka soomaalida ma taageersani ku heysto wareerkiisa iska badan lifekana waa karaa meeshaana ka dacwoo kartaa ma fahante ya meeshaana ka dacwoo kartaa adaad dacwo qabto meeshaana dacwada laga qaadaa muno